waxaan idhi waa degmadii weyneyd ee dadka gobta ay ku noolaayeen, degmo sharaf leh oo qiimo leh oo koodbuur la yidhahba ilaahay idinku abuuray. Guddoomiye wanaagsan baa haysata, ku-xigeen wanaagsan baa haysata. Inaad gamca isqabsataan, guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. In badan bay caloosha shaqaysaye, muruqu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso, waddanka aan bedelo. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose maalinta oo kale marka ay doonayso inay magaaladeeda nadiifiso. Waxay ugu jeceshahay dadka garab istaaga ee gacan siiya shirkadda guri barwaaqo, waan u mahadnaqayaa, iyo shirkadda kombaniga Afgal labadaba, inay maanta oo Khamiis bil u dambaysa ah inay degmadan Ibraahim Koodbuur wixii ay ku tari karayeen oo runtii ah wixii loogu baahi badnaa oo macduudaada baabuura wixii aynu qashin ku guri lahayna inay labada shirkadoodba kaga qaybgalayaan. Runtii waynu ku guulaysan doonaa inaynu Hargeysa ka dhigno magaalo nadiif ah. Waynu ka guulaysan doonaa qashinka. In badan baa layna yidhi Hargeysa waa magaalo qashin badan. Waxaan doonaynaa insha allahu tacaala sannadaha soo socda in laynagu majiirto inay Hargeysa tahay magaalo nadiif ah. Waxay taasi ku imanaysaa waxa weeye dadaalka oo laysu geegeeyo iyada oo aan loo kala harin, sida maanta aynu gamca isu qabsanayno oo kale maalin walba gamca aynu isu qabsanno, wadaniyadeennu inay sarrayso. Ololayaashii hore Ibraahim Koodbuur waxaan idhi waar degmadii weyneyd ee dadka gobta ay ku noolaayeen, maxaa uu ololuhu gaabi suga yahay? Halkan maanta waxaa ka muuqata in awooddii degmadu ay muuqato oo dadkeedii wax alla yaale wixii ay ku tari karayeen ay markaasi maanta keeneen oo ay halkan soo taxeen. Way inaga arkaynaa, waa kuwaas mid waliba mar soo gelayo. Dee intan oo qalaba maanta halka aynuugu talagalay inu gelino waxaa hubaala afarta galabta inaynu ka rawaxayno inagoo waxaynu ku faanahayna oo odhanayna markaa labadii goobood ama saddexdii goobood ee Ibraahim Koodbuur ay ahayd inaan nadiifino waynu nadiifinay. Waddada ay ahayd inaynu furto inaynu furnana waynu furnay. Waxaan ogahay imika muddo yar baynu soo shaqaynay, saddex bilood oo keliyata ayaynu soo shaqaynay. Guusha aynu ka gaadhnay inay Hargeysa markaa magaalo nadiifo noqoto, nin baa maalin dhaweyd oo roobku daayay wuxuu igu yidhi, maayar dee adigii iyo shaqaalaha iyo golaha deegaankaba waxaan ugu ducaynayaa buu yidhi. Berigii hore marka daad ku rugmanaya buu dee biyaha iyo qashinka maad kala garan jirin buu yidhi. Imika dee biyuhu ha socdaan magaalada dhexdeeda oo drainageka inaan furano way tahay, laakiin wuxuu yidhi atleast ugu yaraan waa biyo nadiifa 900. Waxaynu doonaynaa in biyaha magaalada dhex maraya marku roobku do'o in wejigana lagu maydhan karo, gabcaha laga gacbi karo. Halkaynu u socona halkaa weeye, riyadeennuna rag iyo riyadoodu yartahay ma nihin. Golahan deegaankee maanta Hargeysa haysataana waa golan Hargeysa ay ku nasiib badan tahay. Waa ragga hadhiya habeen idiin shaqaynaya ee idiin dadaalaya ee aan fadhiisanayn. Waxaa la rabaa marka imika codkayga maqashaan. Ilaa afarta galabtu dadaalku socdaa, sideeda degmaba uu ka socdaa, nin walowba degmadaada iyo xaafadaada ololaha ka socda ka qayb qaado. Haddii sideeda degmo aanad ahayna xarunta dhexe oo ka howlgelaysa dooxa qaybtiisa briishka biibsiga galbeed ka xigta kaga qayb qaado insha allahu tacaala. Haddaana inta ahayn, gurigaaga hortiisa nadiifi, xaadh, rusheeh, qurxi sakadu. Markaa guriba guri markuu u dhiibo hubaal waxaa noqonaysa markaa Hargeysadii nadiifta ahayd guriga hortiisa ka bilaabmaysa, xaafadaa ku xigaysa xaafad nadiifa, degmo nadiifa, magaalo nadiifina waxa weeye isteeda degmo tacabkooda laysu geeyo. Maanta awooddeenna inu dul dhigaynaa sideeda degmaba way dadaalayaan, degmo walba waa la eegayaa. Waxaan rajaynayaa anu rajaynayaa halkan aynu ku iba furayn inu ka bilaabayna saaka ololaha in degmada Koodbuur awoodda ay isu keentay labada saddexda meelood ee calaamadsatay maanta inaynu ka tagno innaga oo markaa odhanayna shaqo wanaagsan baynu qabanay. Saakana sidaasay u ekeed galabta oo ay imika dhammaaday ololina saasay u egtahay. Dabeetana halka dooxa dhexdiisa oo sideeda guddoomiye degmo iyo maayarka maayar ku-xigeenka xogayaha iyo xubnaha golaha deegaankuba ay isugu imanayaan, halka aynu kusoo bandhignay guushii maanta aynu gaadhnay, waa inoo dadaal, waa dadaal aan joogsi lahayn. Waxa aynu shacabka reer Hargeysa ka codsanaynaa waxa weeye, waa 12 cisho sanadkii, bishii Khamiista bil u dambaysa waa 12 cisho oo keliya. Haddii 5 sanadood ee nala doortay la xisaabiyana waa 6 cisho keliya. Waxaanu aaminsanahay 12 cisho sanadkiina la siinayo iyo 6 cisho 5 sanadood ee muddoxileedka iyaga ah oo loo hagar baxaa maalinta 5 sano dhammaato inaanu ka tegin Hargeysa oo nadiifa.
waxaanu idinka codsanaa reer hargeysa waa 12 cisho sanadkii waa 16 cisho shan sannadood ma weyna haddaa intaa ku daalaysaan ummad baydaan ahayn wadaniyiin baydaan ahayn annagu shan sannadood idinka waxaanu idinka codsanaynaa 12 cisho oo sanadkii ah iyo 16 cisho oo shan sanaa bal ragga ay maalin walba shantaa sannadood habeen iyo maalin heeganka ah ee aan heryada dhigayna bal ka warrama haddaba waxaa la doonayaa meeshan wadani in badan buu qabiil ku shaqeeyey in badan bay qoladu shaqaysay in badan bay tolaayadu shaqaysay inay door kan shaqayso wadaniyaddu shaqayso oo wadan jacayl aynu muujino oo hargeysa inay nagu leenahay aynu muujino oo aynu markay ugu yartahay waar waa run tamarteenna iyo dhaqaalaheennu waxaa laga yaabaa inaanu inoo saamixin inuu hargeysa 10 bariish u yaallo laakiin war inaynu hargeysa nadiif ka dhigno gacanteena ku xidhantay in hay-ad la soo baryana kuma xidhna cashuur la ururiyana kuma xidhna waa innaga oo la nimaadno commitment iyo ka go'naanshiyo wadaniyad maalintani waxa kale ay qiimo leedahay war waa maalintani iskarabsano maalinta quraata bishii hal maalin dadka xaafadda ku nooli shaqa inay wada qabtaan waxay muujinaysaa inay xaafaddana wada leeyihin degmadana wada leeyihin hargeysana wada leeyihin maanta dadaalka hargeysa ka socda ee 8 degmo ka socda waa fariin dadban inaynu hargeysa wada leenahay oo aynu isku shaqo qabanayno oo aynu si iskusi u nadiifinayno koodbuur markaanu imaado nimika taaganahay waxay ka dhigan tahay xaafad waliba markay sabaabisho degmada koodbuur inay wada leenno inaan kala lahayn war dadaalkaa la isu geegeeyo war adduunka ragga dhistay wadamadooda dhistay hadal kumay dhisan tacab iyo xoog iyo dhidid ayay ku dhisteen gaajay ku dhisteen jaynaha maanta lama jiranayaa waryaa malaayiin qof ayuu mo dosta ninkii la odhan jiray chiniiska communism partiga sameeyey ayuu ku dhisay oo iyagoo macaluulaya uu ku dhisay laakiin maanta midhihii guranaya maanta ayay midhi guranaya waar ubadka inaga dambeeyaa magaalo nadiifa ku noolaadaan oo ay qeyrkood ugu faanaan inagu aynu dhidinno saan ilmaheen u dhididin inagu aynu dhidinno maanta waxaan doonayaa guddoomiye wanaagsan baa haysta ku-xigeen wanaagsan baa haysta degmo sharaf leh oo qiimo leh oo koodbuur la yidhaaba ilaahay idinku abuuray maanta inaad gamcaha isqabsataan guntiga dhiisha iskaga dhigtaan labada saddexda meelood aynu calaamadsanay inaynu markaa iyadoo qulaarada ka tagno dadka degmadan ee intaa cashuurta bixinaya ee aan ogahay cashuurtay bixiyaan war maalin aynu tusno inaynu iyaga u shaqaynayno iyaga u adeegayno hadday xitaa shacabka koodbuur inoo soo bixi waayaan inteenna degmada joogta oo lagu daray intayada xafiiska dhexe idinka imanaysa ayaa ku muruxsanayna saakiyo labadaa kombaniye waaweyn ee inoo soo gurmaday ilaahay idinkii laakiin waxaan ka baryaaba ilaahay inaan saa noqone markaynu imika tagna saydkii khalqigii ilaahay reer koodbuur oo joogo inala shaqaynayna inagu tagno maanta damcaaynu isqabsanayna waynu dhididayna waynu daalayna galabta shaqada waxaynu dhammaynaynaa meeshaynu calaamadsanay oo nadiifa dabeetana galabta waxaynu isula imanaynaa guusha 8 degmaba meel baynu isugu imanaynaa ku dabaal degaynaa fiidkana insha allahu tacaala degmada saanu ballan qaadnay degmada koodbuur baanu imanaynaa inteeda madaxda kusoo dambaynayna guul baan noo rajaynayaa khayr baan noo rajaynayaa ragga tacab baxaya dumarka maanta tacabkiina gelinayna ilaahay dembi dhaaf baan u weydiinayaa ilaahayna ummaddeenna ha isjeclisiyo qabiilka allah inaga kor qaado dadkii waddankooda jecla allah inaga yeelo wadaniyiin aan daalin allah inaga yeelo in badan bay caloosha shaqaysaye muruqo ha shaqeeyo maskaxdu ha shaqayso wadanka aan bedelo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.